ciidamada nabad sugidda ee maamulka kumelgaarka Juba ayaa howlgallo ay maalmihii la soo dhaafay ay ka sameeyeen xaafadda suuqa xoolaha ee magaalada Kismaayo waxay ku soo qabqabteen walxaha qarxa, gaar ahaana 272 ka mid ah bambooyinka nooca gacanta laga tuuro. Macalin Jamaal oo ah taliyaha hay'adda nabad sugidda ee maamulka kumelgaarka Juba ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladaas iyo sidoo kaleeto walxahan qarxa ay ku soo qabteen. Awood kale waxay awooddoodii ku soo urursatay inay isticmaalaan walxaha qarxa, kuwaasoo khatar ku dhalinaya bulshada. Waxaan si gooni ah aan ugu mahadcelinayaa shacabkii ama dadkii nagala qayb qaatay barnaamijkan inaan kusoo guuleysano, oo iyaga nagu soo wargeliyey inay qalabkan meeshaas ku sugan yahay, inoo soo fududeeyey inaan gacanta kusoo dhigno. Markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha intaan qalab noocan oo kale gacanta kusoo dhigayno. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Maamulka Kumelgaarka ee Juba, Maxamed Warsame Faarax Darwiish, oo isna goobta ka hadlay, ayaa sheegay inuu ugu hambalyeynayo ciidamada nabad sugidda hawsha ay u hayaan shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo sugidda amniga, isagoona ugu baaqay dadka shacabka ee ku nool magaalada Kismaayo in laamaha ammaanka ay kala shaqeeyaan sugidda amniga magaalada Kismaayo. Maamulkeedii waa shaqeynaya, hay'adii amnigu waa shaqeynaya. Calaamadna waxa uu ah maanta mid aan dhihinna ku aragtaan halkaa waxa safan iyo kuwo kaloo qarsoonba. Waxaan ammaan u jeedinayaa shacabkii gacanta ka geystay, waxaan ammaan kale u jeedinayaa ciidankii dhallinyarada ahaa ee amniga ee hawshan dabagalay kuna guulaystay inay inta soo qabtaan weliba noo soo bandhigaan. Waan ku ammaanayaa, waana ku abaalmarinaynaa haddii ilaahay kan Soomaaliga ee caadiga ah oo la shaqeeyey iyo kuwa juhdiga iyo xoogga iyo soo jeedka ku bixiyey labadaba haddaanan insha allahu abaalmarin baan ku siin doonaa. Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego ciidan nabad sugadeed anigu ilaahay heer taliyaan ka gaaray, haatan wasiir amni baan nin taliya nabad sugadeed ama taliya ciidan nabad sugadeed ama nabad sugidba ka shaqeeyey Soomaalidu ma ammaanto, maxaa yeelay looma dhiibin inuu dollar bixiyo. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa howlgallo isdaba jooga waxay ka soconayeen afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo, iyadoo howlgalladaasina ciidamada nabad sugiddu ay ku soo qabteen walxa qarxa, gaar ahaana bambooyinka nooca gacanta laga tuuro oo gaaraya 272 xabo, iyadoona taliska hay'adda nabad sugidda iyo guud ahaan ballaamaha ammaanka ee maamulka kumelgaarka ee Juba maalmihii lasoo dhaafay ay dardar geliyeen howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya xaafadaha magaalada Kismaayo. Maxamed Xasan Xiis, warbaahinta qaranka magaalada Kismaayo.